banaanbax lagu diidan yahay kor u qaadista lacagaha cashuuraha wasaaradda maaliyaddu ka qaado qaadka miro ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool banaanbaxan oo ay dadka sameeyay u badnaayeen dadka danyarta ah ee ka shaqeysta qaadka oo xiray wadooyinka Laascaanood qaarkood ayaa ku eedeeyay maamulka Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye inaysan ahayn cashuur kordhin ee ay tahay kicin dadweyne waxaanu ka hadlanaa horta magaalada aanu joognaa waa Laascaanood annagu Hargeysa ma joogno Burcaana ma joogno laguma qaato shilinka Soomaaliland aniga imika mobaylkayga lacag badan baa ku jirtay laana oog markaan marayay bay istaagtay halkan kama shaqeyso lacagtaas waxaan idiin sheegayaa arrintani arrin campaign bay ahayd baanu arkaa inay arrin campaign ahayd xukuumaddan kulmiye ee aanu iska daba soconnay waxaan u malaynayaa dee bisha koob iyo tobnaad cidkay doonanaso deeyada og Hargeysa taalla ee wasiiradii iyo guddoomiye ku-xigeenadii gawaaridii la siiyey mucaaradada loogu soo diray ee xero taraafigta u yaalaan ee la yiri xukuumaddani ma aha mid la isku sii halayn karo oo lacag lagu yeelan karo awoodda ay annaga cashuurtan aanan qaadi karin nagaga doonaysa wallahi taana waa mid la isweydiin doono laakiin laba xasuuq xisbiga kulmiyaha aan la hadlayaa horta nafsigii waan helay aan wadani ka galnay waana raacina wadani adaan anagu daray ma daaweyna xaajigina daba waday kulmiye aad maanta ku xidheen garoonka dadkii maanta la camal tiray ma camal lahaan doonaan ama maamulka waa haday gobolka ama iyaga waa haday waxa weeye ninkan la yidhaahdo faratoon ee nagu haysta ee qaadkii maxamed jabuutaawi ku qalajiyay Laascaanood oo u dhashay waxa weeye waxa ku leeyahay ina faratoono qaadka haddaad qalajisidnaada laga goynaya ii qalajiyaba isagaa laga goynaya maxamed dadkan isagaa ma sidala muuse bixiga cod ku rabaa walaa waabaad naga qaadin muuse waabta u iska tag muuse waa iska tag haddii samsam kala soo jirtay oo uu soo diray inaa aftiile waxba kala jiraa maxamed jabuutaawi wariyaha mushtarkayaga iyo madaxweynaha iyagu maxamed cabdi xiraale weeye soma aadan garanin annagu dekad kale ma lihin dowlad madaxweynaha iyagu isaga Laascaanood nacad ka dhici maayo carayaa ku kaatay hamoodin in codkaaga dhacayo wariyaha maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ka jiray diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga iyadoona magaalada Laascaanood aan la qaadan shilinka Soomaalilanta Mawlid Cali Star TV Laascaanood.